عبد الرشيد ريراع وزير دولها وزارة حنانة حولها سوماليلان ورئيس خاص السيني تلفيشة عالمي كالسن ايا مركي يقول رئيس شاعة كقاضي حلق الرسمي هي حنبات لغا قاضي حوله سوماليلان ودو فيترتي ذلك سعودي عربية ومدويك ودن بي اي حنبات سارنايد وحانو عبد الرشيد ريراع وزير دولها وزارة حنانة حولها سوماليلان الشاقي ان ذلك سعودي قو صدري سوماليلان dhaqaatiir ka shaqeysa dhanka caafimaadka xoolaha isagoo ka hadlaya umurtanina waxa uu yiri deerajada imka iyo wasaaradu xogahaan waxayna wax weeye bisha labaad insha Allah in la furo February la furayo Suudigu wuxuu soo diraya markan la xiriirnay ganacsadii iyo dawladda Suudiga ba dhaqaatiir baadha oo hubisa xogta xaqiiqsa oo xoolaha halkan ku baadha Soomaaliland ku baadha Soomaaliland markay ku baadhaan xaqiiqda qaadaana de xoolaha insha Allah waa la furaya waxa kale oo wasaaradu ka shaqeysay de waxa jira hay'ada international iyo UN ka dhamaantood oo dhiga qaada oo xoolaha la socda dhamaantood urbixinteen soo direen wasaaradahan markaatigii bay fureen xoolaha inaan xamin jirin cid walbana waa la xiriireen suuudigana waa u direen taasaa sababtay suuudigu isna dhaqaatiir soo diray liibaha hubin waa hubin uu suuudigu hadda uu ka dhigtay oo xoolaha inaan rukin marka la isku geeyo arintii UN ka iyo dhaqaatiirta Suudiga soo diray iyo xaqiiqda iyo anagu waxaan jiray ilaa xoolo record bay leeyeen naftii dhoofaba dhigba laga qaadaa wallahi recordkoodi inta waxay cadeysay inaan xanuun jirin xoolaha markaasi dhaqsale baa loo furay hadii Alla ka dhigo maray ahayn de xoolaha lama joojine hakim bay ahayd wuxuu temporary baa la yiri bal muddo inta la hubinayo isla hubinayo hal hakim marka shaqada waxaan u sheegaynaa xoolaha inay hakisan yihiin muddo kooban laakiin aanay si rasmi ah u xidhnayn lana furi doono bisha labaad insha Allah sida aanu xogaa ku hayno warka Maxamed Umar Cabdullaahi Maxamed Daariq Kalsan TV Hargeysa